السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الشكر أنا عافمات قواني وصول أبتا أدنكم حارجين إن أي عافمات قبتين إنت حنوص الله عافيو إنت عافمات قبتين ألا أسياد إنت لمتن إليها ونحريستو ولاشين شريفو ما أنت كليب كلو عسمني ستو ما شاء الله ترمونين روتين كيغا يا ما أنت مونين روتين وعام الصبح مني مو ما شاء الله تبارك الله وجيدين عركدان يا جوي ويترا لغالي وحان قودا ما شاء الله تبارك الله أصحاب تسودواد أصحاب توري اللي جوكت آده وما سنتين أصحاب تعسوا يوصوا بدير تنشيدو كالتا شكرا جيساكم لا قيران إليا حسابك دعساق الله وعطنك انت كود متى إلهة ونحريستو انت كودا وعنتن إلهة ها أبوك ديو إلهة عاف ما تمامو دك دك هسيو قرح مروك بدنو أحاي عنوك سقيرا عرقي وهوذي لغسو دول قاضي والله مملي سكرت سي قلوبتي دي نقطي مارك قف هو الان سو كرا دريمي كرو مارك وحالي هاي إلهي هاو نحريستو قبر جيدان الله واسعيو مارتي لجعليان هلا دي الله كديغ مساكين تكل ما شكو لمتا انت كداو عانتان إلهي عاف ما ديغ ديغ هسيو ولاشي شريف ساك محيني تدا ساك وحاني تدا قراع دي ده كي مون رودين اما جدول كي نسوح لا اهي ماشا محاقو هستا لابا حبو بسل قدود يهال حبو بسل عد اصوج جري meeshaan hilib steak eh hilib loo ah ku heystaa 2 kilo ahay wax yar ka reebay inta kala waa soo jajaray saaq quraac fuulaha ka raba ma sha Allah tabaarakallah quraacdan kal ilaab wa asxaabiha laga faa'iideysto hilibka saa u jeedin qayaasta saa soo jajaray 2 kilo ahay wax yar ka reebay hadda sida arkeysiin saliid iyo dabka soo saaray basasha 3 xabo basal ahayd 2 xabo gaduud iyo 1 xabo cadaan basashaas hadhu lama arkay meel ay ka baxday basashana hilibku ama maraqa ama wax kasoo la karnaa way miciisa carafna way ka dhigtaa maasha Allah sida arkeysiin basasha waa soo shiilay sidaas ay ku soo baxday hadda waxa ku dari doonaa hilibka hilibka isticmaala waa hilib steak ah oo loo eh maasha Allah tabaarakallah 2 kilo ahay wax yar ka soo reebay inta kal waa soo jajaray maasha Allah daboolkiisa loo dhiiba markii hore wax biyo lagu ma dari doono asiga biyo dhalaayo hadda sida arkeysiin wili sa fiican biyo uma dhalin biyo asa dhalaayo kadib biyo kala ku dari doona intoono si bislaanayo waxaan qasanaynaa jabaati meeshaas waxa ku heystaa kiilo burani tusuwa sida arkeysiin kiiladaas waa la wada qasaa ya kiilo bura maanta qasirowa maasha Allah tabaarakallah ilaa xoogahan oo barakeeyo waxaa ku soo daraa 3 qaando oo sokor eh maasha Allah ta jabaati ama sabaayad ninka sabas u yaqaano ya waxaa kaloo ku daray sida arkeysiin 4 qaando sokor ah afwan wax yar oo waxaa ku soo daray cusbe eh maasha Allah tabaarakallah waa 4 qaando sokor eh 4 qaando caana eh kiilo bur eh maasha Allah tabaarakallah wax yar oo cusbaha ku soo daray waxaa kaloo ku dari doonaa 2 xabbo oo ukun eh maasha Allah jabaatigan ama sabaaydan san hada oo qasta ku dhaal laga ma sheekey karo waa nafaqeysan tahay ukuna ku jirto ala inta qaleelka arba ina isku soo qaso marka isku soo qaso kadib ku dari doonaa ukunta inta qaleelka waa isku soo qasay 2 xabbo ukuna dhab ku soo siiyay codkeygana saako uu xiran yahay waa xabeeban karaal naqda biyaqan dacwaasa u jeedin way qaacoobaan miikaasa markoo isku dhex gelinaa kadib ayaa gacan ku soo qasi doona haddu Ilaahay karaan naqda kaamirada ii mixirno marka cajiin qasoo waa naqaana waa soo qasisa u soo qasa jilee casa ka soo dhiga softiga eh insha Allah doa isku soo laaban doonaa waa soo kuskuusay waa kaaya kuskuuska ka soo dhigay hadda waxaan rabaa inaa fiidiyo sabaayad aan naqaana waa la fidinaa saliida dhexda la marnaa waa la laalaaba sabaaydan jilee marka ka dhigta xataa hadee maalmo ku taal xataa ma isbedeleeso sida arkeysiin hadda xabada u horeysa fidiyay maasha Allah tabaarakallah saliid saytuun ayaa marinowa ama saliid maxaal dhahay oo la liibo ninka soo yaqaano qofka sarabseerbta u duuba kartaa ana hadda 2 nooc oo duubi doona insha Allah 2 nooc aan la qaybsan doona nooca kubad waa kaaya saasa u soo duubay maasha Allah tabaarakallah nooca labaad oo arki doontiin burka sida arkoosin jileec waa marka fidinaysa xataa uu kula socana sawaaydna ama ceesh ama waxe rabta ahaato sheyga aad qasaysid oo inoo ku jilcanaada haduu sheyga adeeg ka naqdo burkaada qarjifo naqana qasidiisana muhiim waaye ana hada qasida wax badan aan qasay niyo tusin sababta ay taa fiidiyowgu ugu dheeraana hadii aanay intaan qasaynay tuseena marka sabaayad qasu waa isna naqana muhiimada inta shay aan ku daro waaye quraacda ama quraac kal ilaaba ku dhaasaaki masha Allah tabaarakallah mon routine keen waaye fiidiyowga gadaal ayuu fiidiyow qurux badan jiraa dhameeso step by step insha Allah ula socdo
waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdeen. Waa soo fidiyay, saasaa kasoo dhiga quruxda badan leh, bacaa kusoo duubay saxanka, haddaa bac ku dubto uu sii jilcaa, wuu kusii qamiiraa. Ma fahanteen? Maasha allah. Hilibkii aa kusoo laabanay, biyaa ku daray, nima tusin hilibkii basashi iyo waxaan ku dhahay maasha allah tabaarakallah. Hal basal kama muuqdo sida arkaysiin. Inaa basal lagu daraxtaa shakiya dadka galaya kudha basashi dhan way tirmatay, hilibku noo soo bislaaday. Hadda waxaa ku darsaday haruud, paprika, basbaas iyo xawaaji isku dardar eh. Waxaa kaloo ku dari doonaa raqay iyo kabsar caleen iyo tuun oo ii shiidneed oo friish kasoo bixiyey. Maasha allah tabaarakala, carafta maraqan iyo dhadhankiisa lagama sheekee karo. Raq ayaa kusoo daray, raqay daahaysa waa ka maarmi, haddaa haysatana ku darsa dhadhan uu kuu yeelaa. Maasha allah tabaarakala, ish calaawa ayaa ku dhaha maraqan lagama sheekee karo. Hadda hal basal loo ma jeedo, basalaa ilmaha dhibeysa ma jirto, haddaa hilibka saa u karisid basasha dhan way tirmee. Waxaa kaloo kusoo daray baradho, kaarooto, waxaa kusoo daray birijaan iyo sukiimi. Quraacdan maasha allah tabaraka saaka quraac fuula waa kaligan ma ahan quraac. Waxaa loo karinayaa wadaada subcinaayo oo saaka min subax imaadee maalinta sabdiga guriga subaxa lagu akriya asxaabey. Insha allah sabdi kasta waxaan u kariya waan ila soo wadaagi doonaa. Sabdiga hore qaada ee imaadeen waxaan u kariya briis waan ila soo wadaagay. Maasha allah saakan waxay dhaheen quraac aan imaaheena meel kale u soconaa. Marka subacana wuu iska fiican yahay qur-aan akhrista. Maasha allah tabaarakallah, aniga waxaa waaye gurigeen aa guri culumo ahaay soomaali aabee markasta subacanuu keeni jiray. Maasha allah tabaarakallah. Sidaa arkaysi hadda baamiyo diyaarsan oo ahaay iyo dhamcasaa kusoo daray, wax yaroo biyaha kusoo daray, cusbadiisa waa kusoo daray. Maraqaas wax u dhiman male, dabka u gaabinaa, adduunye kala iqsanaa, shaqo kala qaba doonaa hadduu Ilaahay raaho. Insha allah Ilaahay xoog iyo aqliga wax noo barakeeya leeyahay. Intaa haysan Ilaahay hasiiyo, intaa haysatana allah u barakeeya anaka kamid nahnay. Maraqii hadda waa kana waa kusoo laabanay. Waxaan ku dhahay daboolka saa u saara uga taga waaye, waa bislaaday, baradhadan igama jijibin oo sababtay tamaca calaanjin. Hal maraa wixiisa dhan ku daray waana ka tagay. Hadda waa kusoo laabtay, baradhadu way noo soo bislaatay, khudaarta dhan waa isku dheeli tirmatay, hilibkii baradhadu isla egyihiin. Maraq waxaan ku dhahay dhadhankiisa lagama sheekee karo. Maraq markuu hilibkiisa badan yahay ama hilibka aa ku kari, hilibka aa ku kariin fresh oo ahay, maasha allah tabaarakallah. Maraqa inaba caadi ahayn waa kaaya maraq saasoo kusoo baxay. Waxaa ku daraa saddex barbarooni oo kala nooc ah iyo basala u soo jajaray. Adi wax alla waxaa haysata ku darso. Maraq steepkiisa halkaas ayaan uga baxnay. Maraqeena diyaaru noo yahay, dhacaan badan looma yeelin, waa maraq isku dheeli tiran. Maasha allah tabaarakala, caraftiisa iyo dhadhankiisa maba laga sheekee karaa. Ku dha kal iyo laab waa ku dha maraqaas. Maasha allah tabaarakala, kulli qofku cunaa og dhacaankiisa waa kaa dhacaan yar oo isku dheeli tiran oo inaba caadi ahayn waaye. Halkaas aa uga bixinay. Saakan codkayga aada u xiran yahay asxaabey, karaali naqda yaa. Maasha allah tabaarakala, sidii arkaysiin jabaatiga xabadi kuwaa soo fidiyey, birta canjeera dabka soo saartay. Maasha allah tabaarakala, waxaan isdhaa intaa fidinaysid iyo waa duwaa iyo waa fidinaa, labada ma isku duubi karin. Marka fidis waa islaan naqaanaa, fidiska marka koowaad waa nii tusay, marka labaadna isla sidi le usoo fidiyey. Wax saliida kuma soo darin, saliidiisi marka horaa ku daray. Jabaatigaana ku dhaha lagama sheekee karo, wax qamiiro malaho, wax leebitaa laguma darin. Jabaatiga marka ayna qasto xoogaa aad dhigtay 20 daqiiqo, 10 daqiiqo intaa jaanis heysi, 30 daqiiqo aan hadda intaa maraq karinaaye aan jabaatiga qaso, waa dhiga jileec iyo wuxuu kasii qaadaha ku dha qurux aan laga sheekee karin. Marka asxaabta hore iila joogtay 1100 ku mahadsantihiin, asxaabta cusub oo igu soo biirtana sidoo kaleeto soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Quraacda saa uga hesheen waa arkay. Insha allah quraacyaasheeda dhan waan iila soo wadaagi doonaa. Jadwalka sabdigana waa kana maasha allah tabaarakallah. Subaxeena sabdigu ahay maanta oo isliino insha allah nii soo gaari doona hadduu Ilaahay karaal naqdo. Asxaabi waxaan ileeyahay kornoo sii qaada yaa, intaan inka badanna waan iiga rajay doonaa. Jabaati waxaan i tusi doonaa insha allah 3 xabo. Hadda xabadi koowaad waa aragteen see kusoo baxda quruxdeeda iyo guduudkeeda. Dabkana ha u dheereynin sababta eeta waxaa dubeysa waa bur. Dabka normal ka dhig ama mutawasat yaa, ninka sabas u yaqaano. Maasha allah sidaa arkaysiin waa soo gidi. Haddana xabad kale dhaxdaasaa ku dhaha fuuf inoo ka dhahal raa saliid yaraa marina oo been eh yaa, qaandada wax yar kusoo qaaday saasa uu wareejine.
waxaan naqaana jabaati duwo jabaatiga uu kale yahay oo kale yahay anoo jabaatiga biyo iyo cusbo iyo sokor kaliya ku qasaaxtaa oo ku jira maasha Allah tabaaraka laga ma sheekey karo hadii arabta jabaati maraqays oo nafaqaysan afwan ya waa kana kal ilaabe uma baahan xitaa ilmaha maraq inaa ku siisa sheex cadeys ama caana hadaa ku siisa ku dhah kal ilaab waa saas uu guduuta quruxda badan leh ya maasha Allah tabaaraka laat innaba caadi ma ahan asxaabaha laga faa'iideysto saaqi iyo rootinkeena fiidiyooga dhammeysta gadaal ayuu jiraa fiidiyooga hadduu ilaahay karaal naqdo fiidiyoogan 13 minute oo naqday hanugu la qaato maasha Allah tabaaraka laa sida arkaysiin jabaatiga waa kaaya xabadi 3aad intaan jabaatiga steepkiisa uga bixi doonaa sababta ee taadii aanid oo jabaatiga dhan kiilo isamti oo naqday yaa ilaa burka lagu fidi iyo bur lagu sii qasay hadii ni la tusaan oo dhaho jabaati waa lagu daala asxaabey marka waxaa waa inta steepkiis xabadaana ugu dambeeso hadduu ilaahay karaala noqdo asxaabey aada u mahadsantihiin abaaye isoo weydiisa jirta foornada inta daqiiqo aa shidid xabiibti inta daqiiqo aa shido waxa dhan insha Allah step by step oo kula soo share garay doona hadduu ilaahay karaala noqdo jabaatiga marka beegsheexa soo saare heel leh dhigayara leh qarfa leh laga sheekey karnaa ku dhahay quraacdi waa tan waa soo diyaariyay maasha Allah shaaxina tarmuuska sa ku soo shubanay waxaan ku dhamaar qalkaas qayb ku soo shubanay jabaatiga qaybta kala waa kaaya mooskeen cabitaan la shiida laakiin mani tusin waqtiga degdega ay ma fahanteen quraacda boosinaa marka waqtiga waxa ahaa inuu bursanaayay marka alxamdulillaah shukran ilaahi waxa uga barya inta heesan inuu ilaahi siiyo inta heesato anaga kamidnahna oo noo siyaadiyo nimcada rabbi markasta waa lagu shukriyaa quraacdeena saasi ku soo baxdo quruxda badan leh jabaatigaas iyo maraqaasaan ku dhex kal ilaabo ahay kuli qofku cuno lay ogaa karo marka insha Allah haddana jikadii waxaan ku dhah nadaafadneena nadaafada jikada noo hartay insha Allah nala socdo asxaabe inta ugu bixi doona asxaabe maan gaskigaani tusawa kana mujeedin ya halka saliida halka waxaan ku dhaw saqi meeshaan ka jirto wax yar ka dibna soo nadiifa arki doontiin haduu Ilaahay karaal noqdo kamera hadda mixiran kaliya isku duubay marka insha Allah waa soo nadiifina waa isku soo laaba doona soo ku soo baxo kal ilaaba u soo dhaqaha ku dhahaya saliidib oo waxaan ku rajabaati lagu duubay adduunyada dhan waa kaay macal dirbiga waa soo tirtir dhaladaas ka soo dhigay kuukarka laba qayb u leeyahay keena alaabta u jeediyeen halka wasaq meesha waxa ku dhahayna buuxsantay ilaa hoos taala marka insha Allah inta dhaqaamani tusi kari meesha xariiri ah waa soo dhaqa alaabta waa tan miiskan soo wada saaray kulligood halka midiyo meeshaas taaliya maxaa la qalay maanta saaki qalqalay ma meesha jooga yaa maasha Allah tabaaraka Allah saasi ku soo baxday alaabteena siinkiga waa dhaqay macal dirbigiisa saasan dhalla uga soo dhigay marka asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.